munaasabada ay ka soo qayb galeen xildhibaano wasiirro iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho waxaana munaasabadan xilalka ku kala wareegayay gudoomiyaha hore ee degmada Cabdulcasiis Sharmaarke Maxamed Ladane iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Sabah Cabdullaahi munaasabada waxaa ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano dhalinyaro uqaal wax garad iyo culimada degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Cusmaan Yariiso waxana inta badan munaasabada looga hadlayay wax qabadkii maamulkii hore iyo sidoo kale baraarujinta maamulka cusub ugu horeen munaasabada waxa qudbad ka jeediyay gudoomiye Sharmaarke Maxamed Ladane oo labadii sano ee la soo dhaafay hoggaaminayay maamulka qona saaxiib dhow modan gudoomiye waxaan rabaa inaan warbixin yar idin kula wadaago oo ah mahadnaqaas ka sakow waxaan meeshaan ku joogay oo aan la shaqeynayay oo suurta geliyay inaan ka shaqeeyo degmada amniga ay noqoto bulshada ku nool degmada Cabdulcasiis ma ahan inaan xukun maamulayay ma ahan inaan wax kale ku maamulayay waxaan ku maamulayay walaaltinimo saaxiibtinimo iyo isu dhawaansho naga dhaxdhacay anaga iyo bulshada degmada Cabdulcasiis taasana noqotay inaan degmadan ay nabad noqoto aad iyo aad aan bulshada u mahadnaqa shaqooyin badan gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdulcasiis Marwe Sabax Cabdullaahi ayaa dhankeeda munaasabadu ka hadashay waxana ay sheegtay in isbeddelo badan ay jiri doonaan markii ay shaqo bilaabaan maamulka iyadoo ay hoggaaminayso waxaan ku faraxsanahay maanta inaan xilka kala wareegay gudoomiye hore degmada Cabdulcasiis mudane Sharmaake aniga oo mar koowaad iyo mar labaad baa u mahadcelinayaa taladaada iyo khibradaada waa laga maarmaan mar walbana waxaan noqon doonaa mid waayo aragnimadaas ka kororsata oo kula soo xiriirta maasan waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu igu asturo xilkan aniga ahaan dhanka kale wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa munaasabada qudbada ka jeediyay waxaana ay ka hadleen waxqabadka iyo muhiimadda gaarka ah ee degmadu ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir iyo khaasatan shacabka degmada Cabdulcasiis waxaan ku salaamayaa saanta Islaamka waxaan gobolka la falgalay jiray markii igu dambeysay anigoo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada degmada Shingaani bay wasaaraddeedu ahayd waxaanu kala si dhow uga wada shaqeyn jirnaa arrimaha gobolka gudoomiye Yariiso iyo howlwadeenadiisa kala duwan tubta arrimaha bulshada oo arrimo fara badan oo gobolka tayo u leh aanu halka kaga wada shaqeyn jirnay hadday noqoto sidii loo bedeli lahaa hannaanka nadaafadda magaalada sewage systemka iyo arrimaha kala duwan ee la xiriira adeegga bulshada daryeelka dadka nugul arrimahaasan markii u dambeysay gobolka ka wada shaqeyn jiray laakiin maanta waxaan idin hor joogaa anigoo ah wasiirka cusub ee dastuurka ee Soomaaliya waa maasantiin sidoo kale sida wasiir Saalax u sheegay dawladda federaalka waxay muddaba labadii sano la soo dhaafay runtii ku hawlaneed sidii dhidibada loogu aasi lahaa nidaam salleh nidaam daahfurnaana nidaam isla xisaabtana nidaam caalamkuna uu soo dhaweeyey gaar ahaana maamulka iyo maaliyadda hufnaanteedana adduunka oo dhan ka ammaanay ammaantaas waxa iskale waxay tahay waa shacabka gobolka Banaadir oo kaalin mug leh ka qaatay sidii dawladda federaalku ay u hirgelin lahayd barnaamijka SMP-ga ee keenay in canshuurtii laga aruuriyey shacabka gobolka Banaadir ay gaartay heer dawladda federaalka heerka ugu sareysay ee gaarsiisay lagu ammaanay imtixaanka adduunkana uga gudubtay haddana rajaynayno in caalamku u soo jeesan doono Soomaaliya oo dhan loo furi doono sidii maalgashi buuxda ee ku leh Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmo ka hor soo saaray dekreto xilka looga qaadayay qaar ka mid ah gudoomiyashii degmooyinka gobolka Banaadir halka kuwa kale oo cusubna loo magacaabay iyadoo xilalku iminka ay la wareegayaan Maxamed Cumar Maxamuud Star TV Muqdisho